waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeyno kooxda mataleysa magaca Soomaaliya ee kubadda cagta ee 17 jirrada ah. Runtii maanta ciyaartii finaalkana muujiyey ciyaar wanaag, isla markaana kaalinta labaad galay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Tani waa taariikh Soomaali inay soo gaarto kooxdeedii finalka. Waa wax aada loogu farxo, ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyeen, ciyaartooydaasna magac iyo sumcad iyo u soo hoyay dalka iyo dadkaba. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka hore hambalyo. Guushaasaa gaarteen oo ahayna finalkii kaalintii labaadna noqoteen, waa waxaan aada u soo dhaweynayno ka maamul gobol banaadir ahaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan u diyaar garoono soo dhaweyntooda sidii sida ugu quruxda badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan soo dhaweynta dhallinyaradaas si dhiirigelin loogu sameeyo guushaas ay gaareenna, oo runtii taariikhi ahna aan u tusno abaalkeeda. Ummad walba waa ummadda dadkeeda wax wanaagsan sameeya soo dhaweeya, dhiirigeliya. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inay koobkaas bariga bartamaha Afrikana soo qaadi doonaan, bacdamaa dhallinyaro yihiinna mustaqbal ifaya ay u diyaariyaan ciyaartooyda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, oo guul u soo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciyaartooyda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo annagoo sugno inaan si fiican